madaxweynihii hore ee soomaaliland mudane daahir riyaal kaahin oo maagsi ka hadlayay munaasabad qalinjabineed oo ka qabsoontay magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal ayaa waxa uu xukuumadda soomaaliland ugu baaqay in wax laga qabto colaadaha soo noqnoqday ee bariga soomaaliland gaar ahaan deegaanada ceelafweyn isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi dalkanna nabaddiisa inaan wada ilaalino waa waajib in nabadda laysku tuurtuuro oo laga dhigo sheeko laysku haysto looma baahno nabaddu waa waxa bini aadamku ku nool yahay haddayna nabadi jirin xitaa salaadda ma tukan karaysa cibaadada xitaa khalkhal baad ku jiraysaa nabaddu markaa waa furaha nolosha jaamacadi ma jirteen waxba ma jireen awdal iyo soomaaliland guud ahaanba meel fiican bay maraysaa laakiin inta la socdo taariikhda turaanturo lama waayo dhacdooyinkuna waa wax caadi oo bini aadamka la socda mar kastaba waxbaa dhacaya waxa dhacaya sidaa xal loogu raadinayo ayuunbaa meesha yaallee wax kale oo yaallay ma jiro maxay halkaa wax uga dhaceen iyo maxay waxaan inay hagaagaan nin kasta wuu jecelyahay waxaa la yidhaa ninka adhigiisa bahal ku jiro ayaan dareen mooyaane orod darana lama yidhaahdo waxaan aaminsanahay in loo dadaalayo dadka oo 100 erga loo diray Soomaaliland isugu tagtay ilaahay waxaan ka barayaa inuu nabad ku soo dabaalo caqligana ilaahay u soo celiyo dadka walaalaheen ee bariga dagaalka ka socdo oo ka dhaxeeyo wadad walaal ah wada dega abti ilma abti iyo waxa isku ah waa fidnad way bilaabantaa laakiin fidnadu markay bilaabato siday ku dhamaato way adag tahay waan xusuustaa gobollada markaan madaxweyne ku xigeenahaa burcana 3 bilood baan joogay ceer gaabana 3 bilood iyadoo la isku laynayo waxay suuro gashay nasiib wanaag inaad dadka heshiisiyo oo nabad ay noqdaan maamul dowladeedna laga dhiso haddana maanta waa taa dhibaatada si ka dhacday ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maantana ilaahay nabad ku soo dabaalo oo ay nabad noqdaan dalkeennana runtii uu inagu filan yahay horumarku maalinba inbaa soconaysa maalin qura room laguma dhisin baa la yidhi waan socod doonaa waa la gaari doonaa horumarka hadduu ilaahay idhaahdo waxaan idinkula talinayaa dhallinyaradiinaasi inaad dalkiina u fikirtaan halkanaad leedihiin meel kalood leedihiin ma jiro shalay markii xabar laga soo qaacay ninka sibo gurigiisi u yimid back home baa ka dhacay laakiin nasiib wanaag wixii halkan laga bilaabay ree awdal waxyaabo badan oo wanaagsan oy sameeyeen oo marmarka qaarkood ay iska dafiraan baa jira idinkaa bilaabay jaamacad idinkaa nabaddii bilaabay dowladnimada idinkaa dhisay la idinma sheegan karo marti kuma tiidina si fiican wixii lagu raadsada taasaan idin kula talinay washkuriya abdi cabdilaahi telefishinka horyaal magaalada boorama